محمود موجد بدن من وجهه يا مدحينه ان مدحينه كوات كيسنا قفي عط سياسيين تا ايو ددكا او سياسه دا فلنقيه ام با دون دوليلنا ويلي انت ندوا لتغا لبد سنه او مدحينه دلكو غامينا ان دلك دغالو كو جري ان اركيسد ايو لدغالاهي ان سياسة الصومالية مالديه كرو سياسة ستيبل أو دجان معه. مال عن الفلينين أي ككيع كرتا مال الفلينايو أي ماري كرتا مركز سياسة الصومالي سياسة فرديدو أو يدل دجان أو هرمر له أو دقالة سمي أو نود قلي سمي ما عندل كده سو كبنا هذا نود قلي هذا دقالة كل كبنا. مركز مدحون ما أنتو قطبي إن لور نقطة كهذلي dagaalanka argagixisada oo ka hadlay wuxuu ka hadlay dawladda Itoobiya wuxuu ka hadlay qofii cod wuxuu ka hadlay afarta cutub ee baarlamaanka oo horo ansixiyo ka hadlay marka waa iska deganeed ma kulayn qodobadiisa hadalkiisana ma kulayn hadii laga reebo Itoobiya inuu si fiican dirdu saaray iyo walaalaheen qoyi galbeedna uu ka hadlay marka maxamuud aan muujada badan inuu wajahay madaxweynuhu maadaama labada sano ugu dambeeyay joogo siyaasadda Soomaaliya madaxweynuhu ku adkaysanaa qofii cod siyaasiyiinta iyo dadka oo siyaasadda falanqeeya amba u dhun duleelana waxay leeyihiin internet waa la tagaa marka ma naqaan meeshii ku dhamaad doonto لكن حلوان هذا لبدا سنة وقدم بيس أنت بدن وحالة شيء ذا إن إس بدل الإمامان كورسيرايز أو بلاودو معارضة بدن إلى كل أنت دولة ده ما إسلا ده هاي حلوان بدن ما أنت ويا هلين أو أرماها أو بده بينا يقدميها بوي إيدين ما إسلا ده هاي وحالة جار حلقي لكال بيحلها أو أردك أفرت عتب لو أنسحي كدب برنامج إس بدل بو بدن على قفلان كرام إسلا ده walaay horto ronin dhankaasu dhuntuleelamihi oo dadku marka wuxuu involved ku yahay ayuu aad u tahliiliyaa labada san ugu dambeeyso siyaasada Soomaaliya ayaa marka ala karyaaba oo waxa nimul baa ka shaqeynaya meesha loo aadi lahaa sax marka waa laga maleeyaa baarlamaanka inuu la yimaado aragti laakiin iska Yuusuf ahaan aniga hadda مواقف تاس أو ما عبر كرو مش هو كده ما دونان لازم أدري مكرا إن موجودة وأي مقدام دولة وين أي مدحونه أي كلا جابسنا يان نتوبي إسايان بطلانا مكان وقوي إسايان سومالان ما من قولت الغار على جاوا إن دورش أذان ما من قولت الغار دورش أذان مدحونه وكل جيس مركا siyaasadu waxay u baahan tahay waa dhimbil dib ah waxay u baahan tahay rab kula xeeriyo oo kula qabto oo kula haayo siyaasad cusub ayuu soo noqday madaxweynaha la yimiday inta badan madaxweynuhu kaligiis inuu socday aad moodaa oo hadda raggii ku dhawaa jira ma saaxiibadiis aragto la sheekaysato warkama aynu ku leeyihin ma aragno marka baramanka sugeynaa malasdi kara balamo badan ayaa jiray oo xiligii 24 Oktoobar la ansixinayay oo bilihii Febraayo Maarso iyo balamihii maadaama xukuumadii riyeeli waayay xilwanaad ay kacsan yihiin mooshina la sheegay in Nairobi laga abaabulay ilaa lixdan xilwana aan maqlay wararka qarkood sheegayaan inay ka badan yihiin ma isleedahay marka shuxshuxdaas baarlamaanka dhexdiisa way jirtaa ma isleedahay والله يعني كم جرو ورنا كما هايو ورنا كما هايو لكن سيدي وحكو السعودين وما لا يمعي لي وحكو السعودين يعني وهي سياسة الصومالية ما هن سياسة كعانة ولو كالعات كاذي وحكم كهلو في كعنتيس كجرو ودولة فدرالة ودولة 4.5 كودسان دول الجوال الحبنكين دول ضل أو بربر يسافر الور إيه هو جاي مكان عايز هذه بال عالم أي كسو كبان عيواية مركب تحينه ووجهها موجودة عبك
لكن sida uga dabaala doono iyo sida uga bixi doono taas ilaah baa og anaga mid aan hadda qiyaasi karno ma ahan ma yusuf xeele xilwaan ahaan afar teer ma xilwaan taa xilli adag waliba xilli dawladaha oo isbaasigi kadib dawladdi arta lagu soo dhisaayay ee Djibouti ee maxaa la dhahaa tii Eritrea wax badan soo joogtay marxalad adag oo kala guurkii iyo kubeel gaarkii laga soo gudbay ma isleedahay wadankan waa la jooga xilligi qof iyo cod doorasho oo la qaban lahaa ma kula tahay waqtiga yar ee u dhiman dawladda xasan sheekh uu gaaminay madaxweyne xasan sheekh uu gaaminay in lagu qaban karo khibradaada maadaama aad muddo xilwaan tahay oo siyaasad waaye joog aad tahay wallaahi qof iyo cod nindii dalmihii oo ni soomaaliya nahay in xukunka la daadejiyo ay gabadha dekan baadiyaha ay xuquuq hesho xilwaan hortaagan ma ahe laakiinse aniga ismalihi labadan sano aa lagu gaari karaa qof iyo cod aragtideyda sanadii toban bilood sanadii toban madaxweynuhuse waa nin waayeela laba mar siyaasadda soomaaliya madaxweyne dalkan kasoo noqday nin macalin ah nin bulsho kasoo shaqeeya ah nin aan dalka bixin ah waa suuragal waa nin naga weyn oona dhali karo aragtideyna aragti ka duwan ilay maskaxdiisa tusayso laakiinse nin hadda ani kasoo horjeedo oo mucaarada oo diidan ma ihi in xukunka la daadejiyo waayo waxaa suuragala gabar aan qaraabanahay oo maskiina inay hesho cod ay iyada dhiibatay ay ku farxdo qof iyada dooratay qof iyada dooratay ku farxdo marka ma ihi nin oo qofii cod ka cararaayo ma ihi nin qofii cod laakiin runtii haddana xaaladdi iyo marxaladii lagama tegi karo xaaladdi marxaladii lagama tegi karo sideedana siyaasaddu waxay u baahan tahay tiim iyo koox waxay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay tiim abaabulan waxna fahamsan lacubooyinka iyo isbedelada caalamka dhacaayo fahmi karo wax taxliili karo khubaro siyaasadeed leh khubaro aqoon leh khubaro oo waayo arag leh khubaro oo leh oo ahay bulsho leh marka waxaa moodaa siyaasadeenna hadda teeramkan madaxweynaha uu yimiday inay noqoto siyaasad madaxweynuhu uu ku xiran inay tahay sida aragtideeda intaan hadda arkay madaxweynuhuna wuxuu leeyahay moogta inuu dastuurka ilaaliyo staanta qaranka dalka hogaamiyo marka madaxweynuhu aragtidiisa waa arkaynaa meesha ay geyso iyo meeshuu ku tago laakiinse aniga aragta ahaan nin hadda qofii cod kasoo horjeeda ma ihi nin hadda baahi u qabana siyaasad ma ihiyo da-da aan jiro inaan afar mar baa rabaan soomaaliyeed soo galo waxaan leeyahay nicmat allah ilaahay wax uu siiyo waayo ilaahayna uu mahad celinaayo arkana inaan ka mid noqdo meesha siyaasad soomaaliya laga jaangooyo muddo afar teerama inaan fadhiyo marka waxaan isleeyahay meesha ugu dambeysay waad gaartay inkastoo xilliyada dambe isbedelay sida hadda kahor aad noogu sheekaysayba bilaha ugu dambeeyey oo doorashada waxaa dhahday qofka hamiya soo galaa mar kale markaan la ka dhigo ayuu dhahaya waxaa laga yaabaa aragtidaada inaad bajiso ma dhici karta maya wallaa hadda baahiyada weyn iyo iguma jirto iyo iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay guud ahaan gobolkan shabeellada hoose uu ka jiray dhaqdhaqaaqii ciidan oo ay wadaan milatariga soomaaliya isla markaan ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga uu ugu horreeyo afhayeenka wasaaradda shaqa abuukar ayaa afhayeenku waxa uu gaaray maanta magaalada marka halkaasi oo lagu soo dhaweeyey waxaanu mar kale ku dhawaaqay in marka iyo nawaaxigeed uu ka bilaaban doono howlgal kalena kooxda al-shabaab afhayeenka iyo wafdiga la socda ayaa waxa magaalada ku soo dhaweeyey taliya ku-xigeenka ururka 14aad ee guutada 14ka Oktoobar maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana socod dheer ku soo mareen magaalada inteeda kale waxaana sidoo kale ay gaareen xarumaha ciidanka ay ku sugan yihiin ugu horreyn waxaa afhayeenka soo dhaweeyey iyo mas-uuliyiinta la socotay taliga ku-xigeenka ururka 14aad guutada 14ka Oktoobar waxaan joognaa magaalada Marko waxaan maanta marto nooga hem afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga maanta boqosho ku imaaday magaalada Marko marka aad iyo aadan uu soo dhaweynaa taliya waxaan leenahay soo dhawaaw magaalada Marko xasinoolada ka jirto amniga ka jirto waxaa gacanta ku haya ciidanka 14 Oktoobar gaar ahaan ururka 14aad aniga aan ka haya baaduulaha ururka 14aad oo ku sugan magaalada Marko waxaan leeyahay taliya gacmo furan iyo soo dhawaaw iyo kalgacel iyo soo dhawaaw aan ku leenahay magaalada waa magaalo nabadoon amnigeeda iyo si wacana ugu shaqeyni marka waxaan leeyahay taliya kusoo dhawaaw magaalada Marko.
وقدم بنتي أفيانك وزارة دعشان دعشقة بوكر أو فجرها كي لما جل ذم مركب كلها لبولشة أيا كده واقعي إن مركب وكبل لابن دوني هريره هذا هول قال كده نكح ده على شباب إسلام مركب أنا بولشة وقب واقعي إن لا شيء غيان إذا ماذا حيوك ذلك بلاد ما هذانا بندولها أوركا إيرمان سراكيشة أوركا في تمنادي قط في أكتوبر سيدا سوكلو حنا ما هذانا سراكيشة هي هذا نسا كوسو من دكمنا مركب damaan hay'adaha amniga ee magaalada aan iska kaashaday iyo daafaheeda ayaan u mahadcelina sidaas oo kale shacab weynaha magaalada marko oo si dheerad leh aniga iyo wafdiga hoggaaminaya saraakiisha inoo soo dhaweeyay waxaan leenahay waa maasantiin waxaan ognahay magaalada marko inay tahay magaalo qadiimi ah ee nabad aan ku ah waxay aan ku tahay ganacsiga iyo nabada iyo horumarada kala duwan aan ku tahay magaalada 2018kii ayaan qabanay ilaa yoomina hada waxa gacan ku haya ciidamada amniga waxaan leenahay sida ula shaqeeyaan ciidamada waxaan kaga mahadcelinaynaa maanta waxaan la kulanay odayaasha dhaqanka iyo xooha qaybaha kala duwan ee bulshada waxay noo sheegeen inay ciidamada isfahmeen ay wada shaqeeyaan oo dad isdhalay iyo dad isla dhashay kale isu yihiin ay wiilashoodu yihiin waxay ka rabaan inay ka helaan oo ay wax dhibaato aysan jirin waxaan halkan u imaan ujeedana u nimadna waxay tahay dardargelinta howlgalka ka dhanka qawaarida al-shabaab oo aan rabno maadaama ay meeshan fadhi u tahay xoreynta gobolka shabeelada hoose ay ahayd deegaanka ugu horeeyay uu la qabtay lana hayay waxaan rabnaa inaan deegaanadan ka bilaawno dhaqdhaqaaqii laga xureynayo lagu xureynayo qawaarida al-shabaab annagoo fulineyna amarka madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga Italiya xog dalka Soomaaliyeed iyo dhamaan mas'uuliyiinta qaybooda kala duwan oo habeen iyo maalin soo jeedo inay nabad ka dhigaan dalka Soomaaliya waxaan leenahay qawaarida ku dhumaaleysanaysa gobolka meelaha ka kooban waxaan leenahay gacmaha ciidamada isu soo dhiiba madaxweynaha la doortay Iran Mas'uud Bashasqiyaan ayaa cadeeyay in dalkiisu uu taageersan yahay ururka Hezbollah ee Lubnaan warqadu u diray xogayaha guud ee ururka Xasan Nasrullah wuxuuna dhaleeciyay dagaalka Israa'iil ee ku hayso dadka reer Falastiin iyo dadka kale ee gobolka Bashasqiyaan wuxuu fariintiisa ku yiri Jamhuuriyadda Islaamiga Iran waxay had iyo jeer taageertaa adkeysiga iska caabinta shucubta gobolka ee ka dhanka ayadaha sanuunida ee aan sharciga ahayn isbeddel doonkan oo istibtidiina dhaaftay ku guuleystay doorashada madaxtinimada Iran ayaa inta ku daray habka lagu difaacayo wax iska caabinta oo salka ku hayo siyaasadda mabda'a ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iran wuxuuna yiri waxaan hubaa in dhaqdhaqaaqyada iska caabinta gobolka aysan u galaan doonin maamulka Yuhuuda inay sii wado siyaasadeeda gardarrada iyo dambiyada ka dhanka dadka dulman ee Falastiin iyo shucuubta kale ee gobolka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iran Nasrin Kanani ayaa marsi horeysay ku dhawaaqay in dalkiisa uusan ka baaba doonin taageerada Lubnaan iyo amaankeeda waqtiga ku haboon isagoo raaciyay maamulka sahnuunida waa inuu garwaaqsadaa cawaaqibka talaabo kasta oo gardarra gaar ahaan marka loo eego Lubnaan doorashada madaxtinimada ee dalka Iran ayaa timi kadib markii uu geeriyooday madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hussein Amir Abdullah iyo wafdi la socday diyaarad helicopter ayaana kula burburtay bariga Azerbaijan xilli ay ka soo laabteen xaflad furitaan biixireen dhanka kale dalka Ruushka Iran 4 qof ayaa lagu dilay duqeyn ay Ukraine ka geysatay gobolka Belgorod ee xadka Ruushka 24 saac ee la soo dhaafay sidoo ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolkaasi gudoomiyaha ayaana ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta telegramka waxay ahayd mid aad u adag 24 saac ee la soo dhaafay gobolka Belgorod 4 qof ayaa lagu dilay 20 kalena waa lagu dhaawacay 17 kamid ayaana wali waxay ku jiraan xarumaha caafimaadka laba xaaladood halis ay ku jiraan duqa magaalada Belgorod ee xarunta maamulka gobolka ayaana horay ugu dhawaaqay ciidamada Ukraine ee weeraro xilliyaha been ay ka fuliyeen guud ahaan gobolka ciidanka hubaysan ee Ukraine ayaana sii waday inay weeraraan tuulooyinka gobolka Belgorod iyo gobolada kale ee xuduuda ku yaala wasaaradda difaaca Ruushka ayaana ku dhawaaqday 38 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine lagu soo riday xilli habeen ah deegaanada ku dhow xadka ugu dambeyntii Malaysia lagu tirinayo inay ka soo jeedaan gobolka Oromada ayaa la sheegay inay afduubteen in ka badan 100 arday oo jaamacadeed kuwaas oo ka soo safraya gobolka Amhaarada kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ardaydan ayaa ka soo kala kicitamay magaalada Dibiraaga iyo magaalada Bahraddar ee wqooyiga Gondar ee gobolka Amhaarada waxayna ku safriyeen 3 bas oo nooca dadweynaha qaada waxana la sheegay inay afduubteen Malaysia lagu sheegay shina waxana la sheegay in ardayda qaar ay baxsadeen laba arday oo baxsaday ayaana BBC da u sheegay in mid ka mid ah basaska uu ka yimid magaalada Bahraddar kuna sii jeeday caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa goob joogyaal iyo qoysaska la haystayaasha ayaana BBC da u sheegay in rikaabka uu badnaa arday wax ka barata jaamacadda Dibiraaga ee gobolka Amhaarada ay dabliida hubaysan ka qafaasheen deegaanka Garba Kuraaja ee ku tirsan wqooyiga Shawa ee gobolka Oromada